Bismillahirrahmanirrahim. Salamullahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan idilhaan tiimba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Kulanka galabta waxa fooda isku dari doona labada kooxood ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. Wasaaradda xanaanada xoolaha midabka cadaanka bay kulanka galabta ku ciyaaraysaa. Kooxda wasaaradda maaliyaddana midabka huruudda qaybtii hore ciyaartaba bilaabmi doonta haddii ilaahay yidhaahdo. Markan ciyaartoyga waa soo farsamaysanaya Amiin Badeeco, Amiin Super Sabca, Amiin Yataqadam, Amiin Gool! Super Sabca! Markan Muxyiddiin Feerag, Muxyiddiin Wardiin Wardiin! Waka bacdi lugtiisa darba jasa la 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 runtiya record gol kulaga ti asad walili lili wa hamsi asad walili lili hamsa gol salamiya Hamse Asada waa u dhaliyay daawadayaal goolka penaltiga kooxda wasaaradda maaliyadda kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Yare Maxamed markan isku dhiibasho ayaa tiga aad difaac taaxo Siid counter attack Siid wayla markan ibaadona ibaadona kura gool kura gool kura gool Badon Badon Badona Badona Diego Is it counter attack Badon Badon Badona Badona Diego wasaaradda maaliyadda weerara wasaaradda maaliyadda gool ya badoon caalamiya ya badoon hadiye gool wasaaradda maaliyadda laba gool iyo hal gool baa la isla marayaa ya taageerayaasha wasaaradda maaliyadda waa farxayaana